anu waxaan dadkii dhashay 1945 ahaa marka waa la soo garaa sida markii soomaalinimada loo bartay loo halgamay midaynta soomaaliya ila ka bixida gumaysiga waa soo goobjoog baan soo ahaa kulanti wanaagsan saaxiibayaal halkani waa keenan jimco wanaagsan ayadan leenahay waxaan eegaynaa markana maanta magaalada muqdisho waxaa ku geeriyooday ilaahay u naxariistay maxamed sheekh cismaan jawaari oo ahaa rugcadaa siyaasadeed guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya taariikhdiisa oo kooban ayaan si gaar ah u eegaynaa ilaahay u naxariistay maxamed sheekh cismaan jawaari wuxuu ku dhashay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose bilowgii bishii diseembar sanadku markuu ahaa 1954 wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka baxay jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxaana uu bartay culuumta sharciga waxa uu soo ahaa qareen ama lawyer qofka sida uu yaqaan maxamed sheekh cismaan jawaari oo rugcadee siyaasadeed ahaa allah u naxariistay waxa uu xilligii jirtay xukuumaddii kacaanka uu soo noqday ama uu ka mid noqday golihii wasiirada waxaana uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka intii lagu guda jiray xilligii burburka maxamed sheekh cismaan jawaari wuxuu ka mid ahaa dadka faraha badan ee soomaalida ah ee waddanka ka qaxay waxaana qaxooti ahaan uu ku tegay waddanka norway waxa uu ku hadli jiray afafka soomaaliga ingiriiska talyaaniga iyo afka norwegianka waxa uu ahaa sharci yaqaan sidoo kalena dowlad yaqaan rugcadaa siyaasadeeda wax badanna ku og sooyaalka dowladnimada soomaaliya markii xorriyadda la qaatay alxamdulilah waa soo goobjoog baan ahaa 10 sano oo 1999 ilaa 1969 oo dimuqraatiyada dhabta ah soomaaliya ay ka waday afrika oo dhan baa annaka ay kor noo fiirinaysay taasna waan soo joogay haddana kacaankiiba haddana alxamdulilah 20 sano kacaanka hoy 20 sano kacaanka ilaa 1999 waa adiga ilaa burburkii waa soo joogay allah u naxariistay maxamed sheekh cismaan jawaari waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee soomaaliya ama golo shacab uu yeesho 2010-aad markii ugu horreysay waxaa xilkan loo doortay dhammaadkii bishii agoosto sanadkii 2010-kii mar kale doorasho kale waxaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ama golaha shacabka soomaaliya loo doortay bishii januari sanadku markuu ahaa 2017-kii hase ahaatee bishii abriil 2018-kii ayuu iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya kadib markii ay isqabteen madaxweynihii xilligaasi shaqaynayay maxamed cabdulaahi farmaajo shir jaraa'id uu qabtay abriil 2018 wuxuu ku sheegay isagoo garab taagan maxamed cabdulaahi farmaajo inuu isku casilay danta ummadda soomaaliyeed maanta waa bishu tahay abriil 2018 waxaan golahan sharafta leh hortiina ku imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee allahu subxaana watacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan istiqaaradaydana iga ogolaataan mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado istiqaaradaydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 17 Janaayo 2017 aan idin soo celiyo ayadoo golahan jiritaankiisi dadqabo xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin 2021-kii doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay maxamed sheekh cismaan jawaari waxaa laga hor istaagay inuu tago magaalada baydhabo oo kursigiisa deegaan doorashada yaalay xilligaasna waxaa lagu eedeeyay inuu arrintaasi u sameeyey madaxweynaha xilligan ee koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen rabaha u naxariistay maxamed sheekh cismaan jawaari oo rugcadaa siyaasadeed ahaa maanta ayuu ku geeriyooday magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese kow bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega